duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo agaasimeyaasha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta kormeer indhaindhayn ku soo maray mashruucyada dowladda hoose ee Gabiley ka wato gudaha magaalada Gabiley ee haatan farta lagu hayo iyo kuwa dhamaadeeyba mashruucyadaasi ay ka mid ahaayeen sariimada sare ee magaalada Gabiley ku taala xaafadda New Jina magaalada Gabiley iyo sariimada dhexe ee magaalada Gabiley iyo bariiska isku xidh doona wadada tagta garoonka Moofara iyo gudaha magaalada Gabiley mashruucyadan oo ahaa dhamaantood mashruucyadii 2016ka ee hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley intii majaraha maayarnimada ay duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ana ugu horeyn mashruucyadan maanta la soo kormeeray dowladda hoose ee Gabiley ka wado gudaha magaalada Gabiley ayaa waxa maanta ka warbixiyay duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxaanu kormeer ku soo marnay mashruucyaha aanu gacanta ku haynay imika ee ka socda magaalada dhexdeeda mashruucyahaasi oo ugu horreeyay briishka weyn ee ku hirgelinayna magaalada Gabiley briishkaasi oo runtii ah sida warbixintaba la idinku sheegay briish mustaqbalka wax weyn ka tari doona talowga iyo ballaadhinta iyo fiditaanka ay magaaladu fidaso oo ay ku baxayso lacag dhan ilaa $2,700 waa briish isku xidhi doona bariga iyo galbeedka magaalada si aynu ka warqabno magaalada inta koornaba waxa ka baxa dooxya ka xidha dhibaatada fiditaanka magaalada ka hortaagna waxay ka mid ahay dooxyadaas marka waa briishkii horeeyay la hirgeliyo dhismihiisii baa bilaabmay waxaa la rajaynayaa insha allahu tacaala inuu sida ugu dhaqso badan usoo gabagaboobi doono in badan waxyaalaha aanu ka taamanay bay ka mid ahay waana mashruuc raasamaal oo mustaqbalka magaalada wax weyn ka tari doona aad baan ugu mahadcelinayaa shirkadda dhismaha gacanta ku haysa oo si wanaagsan ilaa iyo iminka shaqadiisa wada waxaanu sidoo kale kormeer ku soo marnay labada sariimadood sariimada xaafadda ee dhiinmay iyo sariimada xaafadda New Gabiley oo labadaba aanu ka wadnay mashruuc extension ah oo taasina aanu u samaynaynay xagoog iyo dabitaan dhibaato ku ahayd dadka ganacsatada ah ee danyarta halkaa ku ganacsanaya oo noo hirgashay sidoo kale sariimadan cusub oo furitaankeega hortaagnayd howl aad iyo aada ugu muhiima oo ahayd in kuraasidii iyo miisaskii qaybta hilibka si mar qura sariimada loo furo oo adeeggeedii isku raaco iyaduna si wanaagsan ba u socotaa dhowaan waanu furi doonaa insha allah waxaan ugu talagalnay inay raacaan ay markaa dul maraan gawaarida 84-ka tana kaasi oo ah bobis kalfarti loogu talagalay inuu muddo cimrigiisa ilaa 300 sannadood oo kale inuu jiro marka hadda waxaan bilownay qodaalkii waxaa la xidhayaa birihii baa la xidhayaa hadda marka waxaan rajeynaynaa inaan 20-ka cisho ee soo socota in marka islaab hoose la shubo waxaa u mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee uu hoggaaminayo maalinta dhalinyarada Maxamed Amiin Cumar Cabdi runtii waxaan joognaa waa sariimadii 3-aad oo ku taala xaafadda New Gabiley waxaan soo marnay sariimadii 2-aad oo iyadna ku taala xaafadda Dhiimay runtii labada sariimadood waxa ka socda extension ballaadhina deegaanka magacaabay waxa ka muuqda baahi aasaasiga u baahnaayeen in ay heleen aad baan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee sida dhiirnaanta leh uu ugu shaqeynayo bulshadiisa ee ku taalay xaafaddan New Gabiley waa sariimadii 3-aad iyadoo laga dhigay xaafadihii magaalada 4 xaafadood loo qeybiyey waxaan ku tala jirnaa insha allahu tacaala in xaafad walba sariimadeeda xanaanadeeda waxa ugu mahadnaqaynaa maayirka iyo xildhibaanada iyo kii noo sameeyeyba insha allahu tacaala waxay furanaysaa population badan oo dhib haysatay oo xagga tagay imi maanta halkan wax walba caanihii bay leedahay hilibkii bay leedahay qudradii bay leedahay wax walba ay leedahay wlad cali ibraahim ilkacase warbaahinta caalamiga ee SBC magaalada gabiley xarunta gobolka gabiley